جال كسي ديس لسك مغويو اني ادي واي كالي همبارو دي ابي جابي سي جيل بوي صار اوز جين كي لي رجع ما داك مغ دير جادي لي ودي جوكا كدي جما جان دال جوني جوين سي جي جيل واي داي تي ابا جال كاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي ميل البسن رقدان ولي بسن لنا قلب فايل حد قلب أنين أتو ولي بسن كل هذا لاين مقالة بيدو يوتيوب كيسو نوفير سايتان ولي بوا غارسيا تي في مقال كان هدي أسن دير ولي بسن كو أتسان انتسن لايك نين سارتان ساسات و كومنت اسكني آوي دان غيب تسا بسكرايب تنا أصحابي إدنين كآوي دان جيك اللان أولو ساي لفري اللان أولو سرير بيدو بأي إدنين وضا كسو أوز جينكي أواد بصير محمد حسن فادر الله لي لف أها أوز جينكي لان راجك إلفي يا صاحبي لان أولو سو waray sidoo doon geeg awas jiinkay taariikhdis bay dhaba wal iska qabsadi ee walyaab isan kaliyaabka badanay saasaato ee meeluska dhalade taariikhdis dhamaystana waray sidoo doon awas sarfeel ma sha Allah walaalkii horta ka dhawaa ma eeg ila kuma tanta ma jamaa ida way bal saarta ma ba ku furay ka dal furka dhigay haasti ma ba ku furay hin bay mi ku furay oo bay mi ah mina hindi maay hindi ah la fasiraw abas maharaja yaray aws galabtan anis wada sheekay sidoo saasaata wali baha leha wali baa lan ka isan aragay tan aws jinkay lan kasow abwaan dhinig iyo wali baheeso hindiga qaabilsan bay dowlay ni ruu abwaan kor ku koy meen bay dowlay ni ka dalay marka aws haysta furfurushida asaabti aad dhatin ku bohay Biar safi ho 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 biar safi jal kisi dis lisk me goyo ani adi waye kali hambaru ani mar kai dalo watega ani mar ki dalo watega an wa warera adi mar kai dado wa baha adi mar kai dado wa taga an wa warerai ar pyar safi ho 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 jin mariya jab dore kali hai jin mariya jab dore kali hai jin mariya jab dore kali hai ho marga idado watega marga idado waba anwa ware rai anwa ware rai farhadi dinida farhadi jacalka ubaxi wadanka kale la ayar kale la ayar kale la ayar ar pyar safi ho ho pyar safi heestan taga dhamaayna waayahay akhyaaray dhigaysan heesin diye awas jinka anwa ware rai horta ma ku wad sharab anwa ware rai mail ware marti jacala jacala galay ha markii aad oo tabti minaa anwa ware rai marka ay dhaado waat markii ay dhaad baana ama yartu sabay minaa qoto baa yartu anwa ware rai aniin ware rai maala ware rai hees kala yahay wada lankan awas jinka lanka soo marka magaaga sadaad iyo meelada ka dhalati iyo shaqadaada qobadaas asaabta hal mar in sharaab bal haafati bardaali ka dhaladi wargudow ka dhaladi wargudow awas bashir maxamed hasan awas bashir maxamed hasan awas jinkay awas jinkay awas lilof lilof by love father of love abi jalka way marka awas ma shaqeeya sadaad lanba ana saad shaqada hal mar in shaqo aan ubul macnaha ma baga shaqeeyay shaqo dhagay waa noocaas ka shaqeeyay garaama ka shaqeeyay shida gaaday lan yareeyay ha kohor may ba shaqeeyay jiray macna dhagoolyaalka walbar jiri eediyad maalin ba haa jiray maalin dhagoolay ma hada dhiga walan ku dheegan igaariya oo wal dhagoolyaalka in seenay jeelan dhigi jiri balse hada barnaamij kas dhanka bay kasna haddii tusaale ahaan wali beertay garaamo erubijan warta dhaga jaray shiida qaada jaray marka hadda arrimahaas dhigdhaganta ku been
hadar ma hasnaas ka dhaafi ma sha Allah ilaahay walba sare gaar dumar ku arbije ki jira da gaari gurni je laar bi aad hadana awes lan kaal masin baahan muqaal kan isin fiir sidaa tan kaliya mina ruwaydo shay iyo waliba walyaabi isin haseen banne ki kaliya ngaal tan balse waliba an baahan yaan tii garab koobada lan dalan yare oo waliba farfaroon shaqo walba lan banne koon shaqaysad koor oo waliba had geeka naafan ahayna liitis liil dhameystirna ilaahay ku wali marka waliba sin ko saane awes intiis markaas ay ka aawadan wufulba wali markaas ay awoodo waliba garab istaagay us garab istaago irgilintu hata awes walan saasma eed irgilintu hata ilmu a kulistiga hata mara la jili markaas ne mayba ka hay macnaha mujaajilad oo la ero mujaajilistin ha gab iyo kulistiga mayba la ero honest of drugs drugs honest of idaranti ay ka dareenay ani dareemi yelere macnaa macnaa mayba kaana shan qof wala ka hayni inta aad minaha dadkan minaha koolada gubeen asaabtan dirbi jeeftan tii aad la dhagada jirtay sheekada keen kaliya baan ku kulan si aan walan ka bedel baba fadaay baan bibis koolaya gaad yoon aad oo istaamaalay kool min gidarna aadin bibis kool baa buu ay tii ala ka aan yu la ka dadku min dahanka ali hadda dimada dad aragta rumo eras runti matlaada sax bas wal ma kujin saas ata hadana walanya walan qofna walan dib miima ingaayti an saayib darbi jiftan wala wal libara walna le ha la hanana yaa walan siin yalla dam qadi dad darbi jiftan intiyo le garb sur mark saas darti wal siin qosan saaway awes dad kala madka oo wali bisaas nuul kan inta san aawida mark awes heestin didaak ana wa warera inta mar lakin kadik iskoola la hakin kadik inta ku barati mas armoja halka iska feeladin maana gubrad jiji leeraa iyo jiilay jiilay aniin jini yale jinkee leeraa markaas sax hadoo iska toosan tahay jiilaga ma iska toosanay ha maraa idii magdishay sax marka maba ertay gaaran ii saabsan oo macna jaclay kumada in gaaday ertina man bukan may bare jiji aba jabi si jil boy sar aw jinkee leeraa jaamada ka maga dheer jaaday leeraa ti jooga ka dhiijima jangan dhalay juni jawaan sheek jiji jawaa wadaayte aba jalka ay baba jalka hadii ay weydistay marka ana nololtiida minaha nolol ka ogali ma ka dheere ha ka dhowaay eed sa marka markii saas ari adii marka macnaha ayay artay markii dambi soo qoonsani ma ban baanay artay ina wal fansiir bay yadartii experience hadi experience ha qoraala qoraay markas arjiya qoraay waraaqad jaal loof walaal bakoor jirti haddii marka aways safaarad mareekanka markaas la ku tawa ha aways safaarad mareekanka shaqay marka walaal buu haddii ice skating iskoola mar hadhagtay may jaamacada shaqay digidi dugsina digidi walsa hadda iskool ka dhanba may kahay loof lay kahay wal farshil dhanba loof bisay kahay igeerri imaamaalay kahay bis waa kahay way hay markii aan hadda kulmaani walay yartay geeg asaabto wal banshayay intan hay sindiya wili bmaay aan gaal doonay ha hata sin gaale furbalan walay hata hata ka dhaw baday furfurishay tay haye insha Allah haye ka dhaw maana si shal failing ma waydis mun baa tinka fail ka dhaw asaabta seminaha min ka qanaan saase raase ha hata hees ma hatri aad iyo aad gaad korta may arti may tiri sulago diririn ding ding diririn faradi jaalka diririn ding ding diririn may tiri sulago faradi jaalka ani adib he dartano insane muharada chan chan chanan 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 chan chan chanan chanan geeka safarane chikading beriya safarane injikading deji awajigi hilmame diririn sole goy kadar diririn way ida maasanta awas waliba kala jaraan armooyin badan jacayl ka saabsan hada naftirka iska deeshay jacaylka aad jagaa suleedada aan riitana la jeelati jacayl kale mar ka maray inta reer bay dhow ma loatishan gabdhoora la jeey ana saahay falanaga jacayl la jeeli ana lama ka guursidi anti kalena waa anyagana yaraa haa minaha isku saama haa lamada guursiti marka jacayl jo taaragdi wal yar nin ku darf intaas lama martin hada wali baan dhagdaa la maana miimid laakin qowday imsa kin filaa ay muhiimad lahayn qowdaas miimad badan kin qowd marka
sulaag bay markan ku arko fikir waa igu figaada farxad ayaa lagu astaa qurada leedahay sidii qeyli far soo qaadirkii kooma iga sii filaarta kalgaalka nafta qaali weeyaa ka daran qabuura anigoo bad ku jir baal iga soo bay sideed igu badbaadin lahayd gacaliso yeeri ha mare ayay tilmaantay meenaha geeraar aan tiriidi balan sidee dhan hadii geeraarada masa amaan wali leeray aws eeda kiin kunuglaaday marka aad wali ka dheeraytay aws wali ka dheeraya in dadka geeraarada tiriyaayeen geeraara tiriidi abwaanka gaarirka jecelka maamahada iyo gaabilsanaayo aws jinka yeelan ka seexay hadda dhow ku nooli lankan bay dhow ku nooli aws hayag wad darar waayahay heesaayno tiidee kaled gaari kale gaaday hadda tusaale ahaan waliba jiraan naanasooyin fara badan adna kiin kasa tusaalan aws jinkay hamar lii loo falii kaseen aws jinkay kan reer bay dhow sakin kibiyey jinka macnaha qof walba jinkeel nagadina niidan dhisaay waayeelka niidan dhisaay dhalinyaradii jinke iskumid ama lahayni marka jinkay saas leelayin ari macnaha qof walba lafaata camal ma barbalaan kale ma ah farxadda laga ibsadaay abwaanada tiriyaayeen geeraarada saasaata abwaanha muuqad mee runta la sheegay abwaanha muuqadwaliba muuqashada minaa antiusa hasaar lunfalay asaabtiisatinka dhiirigelidan waliba hadda muuqaalkan fiirsataa waa ban baahanyib inti macnaha barnaamijka eedan faylata minaha abwaagnimada miridhalku mari dhalili kaer marka aws mayod sidaas inkastoo muuqaal gebagabadiisan isla derin muuqaalo kale aws markiin koleji youtube ka gaarsiiye asaabaha ku muuqadow muuqaalo kale na jaro doonan aws oo weliba aws riwaayadahan ila jelo doona hataaaaslni marka aws asaabta may ku odsidaas gebagabadii inkastoo arrimaha shaqadagabagabadiya maasha allah mayba ka codsada yihiin asaabta gebagabadii horta maadada koowaad caafimaad u yahayna sii ilaahay walwalbana le ilaahay walwalba dhiibo diido dhatiyo hataa adduunyada dhaanba caafimaadse ilaahay ahay haddana corona virusna ilaahayna dhaafi midiya kale ilmo darbajiifka ah inoo ballan qobada oo dhibaataysan ma may faday macnaha intii laqobdo la gacanqobdo walna lanqobdo iskoolna ladhiko dugsin lan dhiko walna la siiyo walbarashad lanqobdo dharkan laga bedelo lacnaanay taasa siin kocsad lacniin muuqaalkan commentga ku dhiibada like saara subscribetan insaaraydan maa